leh meel walbu joogtaan aad baan idiin salaamaa. Ahora, ¿cuánto tiempo que no tiene que ir?
Masha Allah waxaan joognaa xafada oo qaybtan jimka oo opina sad arkaysan halkan waa freestyle gym qayb walba waa xafada sawtan xafada u deganahayna waxa kamida in aanu sameeyna xafadu sameysay gaar ahaan dawladda hoose in la yiri wax walba bilaash baa laga dhigaya halkan freestyle waxa Allah waxaad u baahan tahay ayaad ku ciyaareysaa qayb walba marka aad eegto adoon bay kugu xiran halkan waa inaad mid walba nooc ka sameeyso aad warkayso marba nooc baan sameynayaa isku dayaya waa open gym uma baahnid inaad lacag ka bixiso malaayiin ha soo dhawaad dhammaantiin ba halkan aad ka baran kartaa sida doonaysid masha Allah alxamdulillah waa
oo maalin wanaagsan ka nasta siyaasada, ku nasta jimicsiga. Waxaan la hadlayaa weliba 60 jirkada, waxaan la hadlayaa 60 year schoolka 60 jirada anigoo kala ah. Please, jirkiina ayaa ka muhiimsan intaad soo yaacaydaan ku mashquulsantihiin. Dhammaantiinba soo dhowaada, aad baan idin salaamayaa. Maasha Allah, meeshani waa ayaa kale idinkaa narale, annagaa iskale. Dhammaantiinba kasoo qaybgal, waa wax wanaagsan, waa farxad, waa ixtiraam, waa lagu soo dhoweynayaa meel kastood ka degan tahay caalamka. Haddaad timaado ay ki deere, Allah iskale meesha. Maalin wanaagsan, sidaa nabadgelyo.